madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland axmed maxamed islaam axmed madooba ayaa waxa uu aqalka madaxtooyada Jubbaland kulan kula qaatay xubnaha cusub ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland kuwaasi oo shalay lagu doortay magaalada kismaayo ugu horreyn madaxweyne axmed madooba ayaa ugu hambalyeeyay ee xildhibaanadan cusub ee la doortay inay ka mid noqonayaan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xilka loo doortay waxa uuna kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan midnimada ummadda soomaaliyeed sidii looga shaqeyn lahaa samata bixinta dalka iyo dadka ay ku matalayaan mas-uuliyadan ugu dambeyn madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland axmed maxamed islaam axmed madooba ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyey in xildhibaanadan cusub uu allah la garab galo xilkan loo doortay isagoona ku baraarujiyey in ay ka soo dhalaalaan mas-uuliyadda loo igmaday ay u hayaan shacabka Jubbaland iyo shacabka soomaaliyeed maryan cali nuur maariza CBA TV muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland